بسم الله الرحمن الرحيم وحا ما انت هلكن نوغا فرحدا اني كو هادليه مرعا مغا اورور كهيا ان لا غودونسيي اوورد كان او انو كو غودوني سيتي هولكا اوورد كاسو انو غودوسيي ماير كلندن كديب مركي اوغاداي وحا انو بولشادا سوماليهد او هاينو ان حداي نوقوتو حغا اووردسكا انو انو ددكا غودونسينو يو حداي نوقوتو شقدا انو او هاينا بولشادا تاج الاجليغيد ايا وحا ما انت فرحدنا نو اه in badan markaanu muddo 6 sanadood awood soo gudoonsiinay bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay wax u qabtaan in maanta anaga maayirka London uu noo garto inuu awoodkan gudoonsiyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aan imkana waxa ku wareejinaya Rashid Jaba aan waxaan aad iyo aad u salaamayaa Xamse Cabdisalaan oo halkan caawinaa jooga oo ka socda Salaan Media oo aad iyo aad sharaf noo tahay inoo yimaado waxaan halkan caawinaa ku gudoonsiyay awards kala duwan oo mayor of london boris johnson uu nagu gudoonsiyay taas oo shaqada laga aanu qabano london dadka soomaalida degan 10 sano aanu soo wadnay award kan oo special ah oo codayn ku yimi oo maanta halkan la aragtay ka buuxaan anagoo kaliya aan ka nahay soomaali waxa taasi ku cadeynaysa shaqadan u hayno umada iyo wax kar aan kordhisan ku soo kordhinay ha noqoto shaqo raadinta guriyeynta iyo wax kale oo fara badan sportiska oo maanta halkan maayirku aad iyo aad noogu mahadnaqay shaqadan wadno oo leeyahay halka ka sii wada tana ay dhiirigelin oo tahay inkasta anaga award aan bixino tana ay tahay maanta aniga la siiyay aad iyo aad maayirka iyo dadka soo qaban qabiyay ugu mahadnaqayna xamsana aad noogu mahadnaqayna assalaamu alaykum waa sida uu sheegay xamse salaan aad baan ku salaamayaa salaan media insha Allah waxa aan rajaynayaa sanadka dambana inuu noqon doono salaan media website ka kaliya ee ay Soomaaliyo dhimiska wada dhaxaragto aad iyo aad baan mahadsantahay salaam I'm gonna make you mine.